السلام عليكم صاحب يال هلكني وقرات تي في قدوبة حلقني كدا وندونتان وركنا نوحا كمدا حكومة كينيا ومركلة عطسي عصبو قد بسي محكمة ICJ إيا دولة الصومالية وسوريستا كوسمايسي وركي وقدن بيئي دورشوين كالصومالية رئيس الوزارة محمد حسين روبلو كهور يمد أمر كسو بحي فهد ياسين ولحري ري مدو قمر الشحين تمعاردك مدحوينك حقين كمامل كجبلان وصي عرال اوغاها اللي مركي وقوه الرئيسي دادي ساقا كوهايبا ولغو بيك سنة يوم مقالادا كسمايو iyo dawladda Turkiga oo nasiib darro weyn ku tilmaamtay in waqtiga loo kordhiyo ciidanka amniga Soomaaliya ku sugan gudaha Soomaaliya qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan hadii Allaah uu dalhi raali ka noqdo diyaar garowba saaxiibayaal isku soo laabashaha boon markala daawadayaal halkani waa Graad TV xasuusna hadii aad doogtid waqtiga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada vid iyo ugan aynu ku bilownay daawadayaal dawladda Kenya ayaa markale codsi cusub waxay u gudbisay maxkamadda qaramada midoobay ee ICJ taasi oo la xiriirta dacwada badda ee kala dhaxaysa waddanka Soomaaliya dawladda Kenya ayaa dalbatay in la siiyo 30 daqiiqo ka hor inta aanay hadlin tareenada matalaya waddanka Soomaaliya oo lagu bilaabayo dacwadani ka furmaysa maxkamadda ICJ si ay sharaxaad dheeraad ah uga bixiso waxyaabaha ay uga laabatay kiiskaasi ka qayb galkiisa isla markaana qareenada maxkamadda iyo kuwa Soomaalidaba ay ugu qanciso in dib loo dhigo kiiskaasi codsigani dawladda Kenya ayaa daba socday warqad uu maxkamaddaasi u diray xeerlaaliyaha guud ee waddanka Kenya isla markaana uu ku sheegay in dawladdiisu aysan soo xaadiri doonin dooda ka bilaabanaysa waddanka Holland qaasatan maxkamadda ICJ 15-ka bishani Nairobi waxa ay sheegtay in muddadaasi 30 daqiiqo ay ku faaqili doonaan garyaqaanadeedu waxyaabaha xilligan ay ku kalifay in ay ka laabato soo xaadiridda dhageysiga garmaqalka dacwadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya warqadda uu diray xeerlaaliyaha guud ee dalka Kenya isla markaana uu ku sheegay in dawladda Kenya aysan xaadiri doonin fadhiga ICJ waxa uu ka reebay dhammaanba waxyaabihii dawladdiisu ay u cuskanaysay in dib loo dhigo kiiskaasi si xukuumaddiisa fursad loogu siiyo inay hadasho muddo 30 daqiiqo ka hor inta aanay doodooda soo bandhigin qareenada matalaya waddanka Soomaaliya ujeeddada guud ee Kenya ay ka leedahay codsigani dambe waa inay halkaasi ka jeediso muddo 30 daqiiqo caqabado badan oo xilligani haysta isla markaana ku qasbaya inaysan ka qayb geli karin doodaasi taasi oo waji kale u rogaysa dhageysiga kama dambaysta ee dacwada labada waddan isla markaana keeni karta in la baajiyo fadhigaasi kama dambaysta dawladda Uhuru Kenyatta ayaa xilligani ku rafanaysa lugta dambe waxayna la timid waxyaabo aad u daciifa oo aysan suurtagal ahayn in qareenada sare ee ICJ ay u hakiyaan fadhiga kama dambaysta ah ee u dhexeeya labada waddan waxyaabaha ay cuskanayso Kenya waa kuwa aad u raqiisa isla markaana aanay suurtagal ahayn in la cuskado taasi oo lagu tilmaami karo aragtida gaaban ee ay kaashanayso xukuumadda Nairobi xeerlaaliyaha guud ee dawladda Kenya oo warqadani u diray qareenada maxkamadda ICJ waxa uu ku dooday in kiiskani dhanka Kenya uu inta badan gundhigiisu yahay waxyaabo ay qareenadu sharaxayaan iyaga oo tusaale adeegsanaya isla markaana aan taasi lagu samayn karin qaabka maqalka maadaama maxkamaddu ay go'aamisay in dawladda Kenya oo ka cabanaysa dhaqaale yiri ay aaladda suumka uga soo qayb gasho ama fogaan aragga doodaasi Kenya waxay ka cabanaysaa in dhageysiga loo qabto qaab maqala iyo muuqaal ah taasi oo xeerlaaliyuhu uu sheegay inaysan ku habboonayn in kiis sidani u culus lagu qaado qaabka noocaasiya isla markaana taasi ay tahay in la tixgeliyo oo dib loo dhigo dhageysiga kiiskaasi laakiin sahaliyeyada matalaya qarankeenna ee ku sugan waddanka Holland ayaa ku adkaysanaya inaan waxba laga bedelin go'aankii ay horay u soo saartay maxkamaddu
ee la xiriiray in dhageysiga uu bilaabanayo 15ka bishani xeerilaaliyaha guud ee qarankeena oo ka mid ah wafdiga ku sugan maxkamadda Heeg waxa uu sheegay in lagu wargeliyay saacaddii ay bilaabi lahaayeen een dacwadooda ama doodooda qaybta hore isla markaana uusan jiri doonin wax isbeddel ah oo ku imaan doona go'aamadii ay horey u soo saartay maxkamadda waxaana uu hoos ka xariiqay inuusan jiri doonin tanaasul dambe maxkamadduna ay garowsan tahay cidda gardarrada iska leh isla markaana qaabka boobka wax ku doonaysa ma jira ayuu yidhi wax isbeddel ah oo ku yimid go'aanka maxkamadda waxaana la ku wargeliyay xilliga aynu xaadirayno iyadoo lagu soconayo jadwalkii ay horey u soo saartay maxkamadda ICJ isagoo tilmaamay in rajada guddigooda ku sugan waddanka xulana uu yahay mid aad u wanaagsan dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa isku cuna duuban tan iyo markii Nairobi ay la timid damac ku aadan inay hesho qayb ka mid a biyaha Soomaaliya laakiinse Soomaalidu ay si weyn uga dhiidhisay isla markaana dacwadda ay ku horfurtay maxkamadda cadliga qaramada midoobay ee ICJ waa hagaag saaxiibayaal haddii aynu u weecanno dhinaca magaalada muqdishona waxaa ka socda kulamo kala gedisan oo la xiriira doorashooyinka waddanka ee sannada 2021 kuwaasi oo dhowrkii bilowday aynu soo dhaafnay uu ka taagnaa khilaaf xooggan ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa ka hor yimid amar ka soo baxay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka fahad yaasiin kaasi uu la xiriiray midowga murashaxiinta mucaaridka xilli ay doonayeen in ay gudaha u galaan airborka magaalada muqdisho taliyaha hay-adda nabad sugidda fahad yaasiin ayaa ku amray taliyaha ciidamada booliiska ee garoomka dancadde cabdifataax bashiir inuu suuristaa ku sameeyo midowga murashaxiinta mucaaridka si aysan ciidan ilaala ah ula soo gelin gudaha airborka maadaama ay la ballansanaayeen madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo deggan hoteel ku yaalla xerada Xalane oo aan ka fogeyn airborka Muqdisho taliyaha ciidanka booliiska ee garoomka dancadde ayaa la sheegay inuu ka cagajiiday amarkaasi ka soo baxay Fahad Yaasiin oo keeni karay isku dhac dhex mara ilaalada murashaxiinta iyo sidoo kale ciidamada booliiska ee gacanta ku haya airborka dancadde waxaana arrintaasi durbadiiba ka daba tagay ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble kaasi oo ku amray taliyaha booliiska ee garoomka dancadde in la sii daayo midowga murashaxiinta mucaaridka iyo ilaaladooda isla markaana aan la qashqashaadin si looga badbaado isku dhac dhex mara ciidanka waardiyeynaya murashaxiinta iyo kuwa booliiska waxaana markii dambe sidaasi ku dhaqan galay amarkii ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble iyagoo midowga murashaxiinta mucaaridka iyo ilaaladooduba ay gudaha u galeen garoomka dancadde isla markaana loo sii gudbiyey hoteelka ay doonayeen inay kula shiraan madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa ku amray taliyaha booliiska inaan la qashqashaadin isla markaana aan wax faragelina lagu samaynin ilaalada midowga murashaxiinta mucaaridka marka ay gelayaan ama ay doonayaan inay ka soo baxaan halkaasi lama oga cidda uu kala soo tashaday Fahad Yaasiin amarkani la xiriiday in midowga murashaxiinta mucaaridka laga reebo ilaaladooda si loogu ogolaado in iyagoo qura ay gudaha u galaan airborka hase yeeshee ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay ku howlana xalinta khilaafaadka la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo isku soo dhaweynta mucaaridka iyo dowladda ayaa amarkaasi si deg dega uga daba tagay isagoo ka cabsi qabay in uu sababi doono dhibaatooyin kale waxaana markii dambe xubnaha midowga murashaxiinta mucaaridku ay shir albaabada u xiran yihiin xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho kula qaateen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo saacadii aynu soo dhaafnay ku sugnaa xerada Xalane ee magaalada Muqdisho kuna sugaya halkaasi inay ka qayb galaan shir u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada kulankani oo ah mid albaabada u xiran yihiin ayaa waxay labada dhinac ka wada hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan khilaafka adag ee ka taagan doorashooyinka la filayo inay dhowaan dalka ka bilowdaan inkastoo aan weli heshiis lagu ahayn
danka kalena hadii aynu si gudo galno wararka kale ee la xiriira khilaafka ka taagan ee doorashooyinka guud ee wadanka waxa muuqata in mar kale uu jabo dhac ku yimid xilligii la qorsheynayay inuu magaalada Muqdisho ka furmo shirka madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada si loo dhameystiro heshiiskii 17-kii September isla markaana loo tixgeliyo fikradihii ay soo saareen guddiyadii ku shiray magaalada Baydhabo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa soo xaadiray magaalada Muqdisho hase yeeshee waxay diideen inay fooda ka bixiyaan xerada xalana oo ay amnigeeda gacanta ku hayaan ciidanka midowga Afrika ee AMISOM kadib markii ay sheegeen inaysan isku aamini karin dowladda Soomaaliya dowladda madaxweyne farmaajo ayaa la sheegay in iyada qudheeduna ay ka biyadiidan tahay in shirkani lagu qabto xarunta xalane taasi oo sumaca dil kuwa guud ahaanba wadanka iyo dowladnimada dalka isla markaana loo baahan yahay in goobaha kale ee dowladdu ay maamusho ka dhaco shirkaasi madaxda maamulada ku fikirka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya sida Galmudug Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaan qaarkood ku sugnayn magaalada Muqdisho waana sababta markaasi loo aanaynayo dib u dhacani ku yimid xilligii loo asteeyay inuu furmo shirkaasi madaxweyne farmaajo ayaa si weyn uga caraysan in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Saciidin iyo Axmed Madobe ay ajiibi waayeen dhowr jeer oo uu cilaamiyey kulamo la doonayay in lagu soo afjaro khilaafka arrimaha doorashooyinka iyagoo taa beddelkeedana adeecay dalab uga yimid xubnaha beesha caalamka looguna sheegay inay si degdeg ah u soo gaaraan magaalada Muqdisho dhanka kalena xubnaha beesha caalamka oo xilligani garwadeen ka dadaalada la isku keenayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa runta indhaha ka saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland kadib markii uu ku dhagay arrinta gobolka Gado isla markaana uu sheegay in iyadoo aan xal laga gaarin uusan ka qayb galaynin doorashooyinka guud ee wadanka xubnaha beesha caalamka ayaa u sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland in arrinta gobolka Gado aysan meelna uga jirin heshiiskii 17-kii September 2020 golaha adeegga qaran ay ku gaareen magaalada Muqdisho laguna saxiixay in dalka loogu dhaqaajiyo doorashooyin dadban xubnaha beesha caalamku dhowr jeer oo hore waxay ku celceliyeen inaan waxba laga bedeli doonin heshiiskii 17-kii September iyagoo haatan u sheegay madaxweynaha Jubbaland in heshiiskaasi aanay gebi ahaanba meelna uga qornayn arrinta gobolka Gado hase yeeshee ay tahay mid uu jeebkiisa kala soo baxay madaxweyne Axmed Madobe haddana arrinteeda loo daynayo dowladda Soomaaliya xubnaha beesha caalamku waxay u sheegeen Axmed Madobe in haddii muhiimad weyn ay leedahay arrinta gobolka Gado ay ku jiri lahayd heshiiskii 17-kii September sidaa daraaddeedna ay muuqato in xilligani aan heshiis sidaa daraaddeedna ay muuqato inay tahay wax aad markaasi u dhib yar way ka heshiin karaan dowladda iyo maamulka Jubbaland marka la gudo galo doorashooyinka guud ee dalka dadka siyaasadda taxliiliya waxa ay tilmaameen in madaxweynaha Jubbaland lagu qiyaanay markii uu saxiixay heshiiskii 17-kii September arrinta gobolka Gado isla markaana loo sheegay in si hoose loo dhammayn doono hase yeeshee imika looga baahan yahay inuu saxiixo heshiiskani si markaasi loo xaliyo khilaafaadka waaweyn ee hortaagan ee doorashooyinka 2021 heshiiskaasi waxaa markiiba qalinka ku duugay labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya waxaana heshiis caalamiga u aqoonsaday xubnaha beesha caalamka iyagoo diiday in wax ka beddel lagu sameeyo dhowr jeer oo uu soo siiyaday khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada arrintani waxay ka dhigan tahay in xilligani xubnaha beesha caalamku aysan ugu helin doonin madaxweynaha maamulka Jubbaland inuu caqabad uga dhigo doorashooyinka guud ee wadanka arrinta gobolka Gado oo ah degmo ka tirsan wadanka oo lagu soo dooranayo tiro yar oo ka mid a baarlamaanka cusub ee dalka waata saaxiibyaal madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland maxamuud sayidaadana waxa uu si caro leh uga hadlay ugaarsi lagu hayay dhowrkii bilood ee aynu soo dhaafnay dadka isaga ku haybta ah ee ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta ku meelgaarka ah ee Jubbaland
محمود سيداد المدحوين كحيجين كمامول كجوبلان او ان مدى سفر كغا مغنى مغالدة كسمايو اي حرمت كوميلغار كوه جوبلان ايا سراكيش امان كي جوبلان كو امري ان سيدك دقاه لوسو عديو فلال دلالة او بليه لسودا في سيابك لغدسان وغد عاي قدها مغالدة كسمايو كواسيو دمان تود اللغو قارجي داد كوهيبا amma oo siyaasadda ku matalo madaxweyne ku xigeenka maamulka Jubaland madaxweyne ku xigeenka koobaad ee maamulkaasi maxamuud asiidaadan ayaa sidoo kale ku amray laamaha amniga iyo heedaha garsoorka in la horkeeno cadaalada dambiilayaashii laayay dadka aan waxba galabsan ee ku sugnaa magaalada Kismaayo kuwaas oo isku jiray shacab ganacsato iyo askar ka tirsan ciidamada madaxweyne ku xigeenka maamulka Jubaland ayaa ugu horeyntiiba markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo waxa uu kulan degdeg la qaatay saraakiisha amniga ee maamulka Jubaland isagoo wax ka weydiiyay halka uu ka yimid qorshahani lagu beegsanayo dadka uu siyaasadda ku matalo ee ku sugan magaalada Kismaayo iyo haddii arrintani ay wax ka og yihiin qaar ka mid ah ciidamada amniga waxaana la sheegay in saraakiisha ugu sareysa ciidamada amniga ee maamulka Jubaland uu amar ku siiyay in ay sameeyaan baaritaan dheer oo la xidhiidha halka uu ka yimid qorshahani ugaarsiga ku saleysan isla markaana cadaalada ay horkeenaan dadkii ka dambeeyay ilaa 12 qof oo dhowrkii bilood ee aynu soo dhaafnay lagu beegsaday gudaha magaalada Kismaayo madaxweyne ku xigeenka maamulka Jubaland ayaa sheegay in dadkan oo idil aysan jilin argagixiso laakiin habab kale loo beegsaday taasi oo loo baahan yahay inay baaritaan dheeraad ah ku sameeyaan heedaha garsoorka ee maamulka Jubaland lana waafajiyo cadaalada arrintani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo dhowrkii bilood ee u dambeeyay magaalada Kismaayo uu ka socday beegsiga dadka ku haybta madaxweyne ku xigeenka maamulka Jubaland waas oo siyaabo kala duwan loogu beegsaday gudaha magaalada Kismaayo qeylandaanta la xiriirta beegsiga dadkani ayaa gaadhay meelo badan iyadoo la sheegay in dadka qaarkood loo beegsanayo aanu yin qabi halka mas'uuliyiin kale oo ku jira dowladana ay sheegeen in falalkani ay yihiin kuwa ay ka dambeysay argagixiso shacabka ku dhaqan gobolka Gado ee maamulka Jubaland oo siyaasadda ku matalayo madaxweyne ku xigeenka maamulka Jubaland ayaa dhowr jeer arrintan si carale uga hadlay waxayna ku booriyeen madaxweyne ku xigeenka Jubaland Maxamuud Sayidaadan in arrintani wax ka qabto ama uu iskaga soo tago maamulka Jubaland ee uusan dadka u hoosaasin burcada markaasi maalin walba ku leenaysa magaalada Kismaayo waana markii ugu horeysay ee Maxamuud Sayidaadan uu ka hadlayo dhacdooyinka soo laabtay ee magaalada Kismaayo isla markaana uu ku amrayo laamaha amniga inay sameeyaan baaritaano dheeraad ah oo la xiriira dhacdooyinkan soo laabtay lana horkeeno cadaalada dadka sameynaya talaabada Maxamuud Sayidaadan waxay u muuqataa mid ku soo beegantay xilli uu sii kordhayo ugaarsiga iyo nabadgelyo la'aanta lagu hayo dadkani isugu jira rayidka iyo ganacsatada ee ku sugan magaalada Kismaayo iyadoo imikana arrintani sida la sheegay loo saari doono guddi baaritaan ku sameeya cidda soo abaabushay ama kuwa beegsanaya dadkani aan waxba galabsan dadka gobolka Gado ayaa si weyn uga soo horjeeda maamulka Axmed Mudoobe ee ka dhisan magaalada Kismaayo waxaana ay sheegeen inaysan ka sii mid noqon doonin maamulkaasi tan iyo doorashadii ugu dambeysay ee Axmed Mudoobe 2019kii waxaana dadka gobolka Gado taageero u muujisay dowladda Soomaaliya iyadoo halkaasii ka soo ceyrisay ciidankii daraawishta maamulka Jubaland una dhistay maamulo aan ka amar qaadanin magaalada Kismaayo hase yeeshee toos looga maamulayo fila Soomaaliya maamulka Axmed Mudoobe arrintaasi si weyn ayuu uga hor yimid waana mid keentay dib u dhac weyn ee ku yimid doorashooyinka dalka 2021 dowladda waddanka Turkiguna waxay si adag uga hortimid muddo kordhinta loo sameeyay ciidanka midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya arrintaasi way dabada ka riixayeen dowladda ay ka mid tahay Kenya isla markaana uu meel mariyay golaha amniga ee qaramada midoobay
wakiilka dawladda Turkiga ee qaramada midoobay ICJ wal abkan ayaa nasiib darro ku tilmaamay muddo kordhinta loo sameeyay howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya xilli uu sheegay in ciidanka militaryga ee dawladda Soomaaliya ay leeyihiin awood buuxda oo ay kula wareegaan dhammaanba fariisimaha ay xilligani Soomaaliya ka joogaan ciidanka AMISOM. Wakiilka Turkiga ee qaramada midoobay ayaa sidoo kale dhaliilay qaabka uu u shaqeeyo howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in aysan jirin duulama ay ku qaadaan ururka Al-Shabaab, isagoo xusay in iyagu nafsadooda ay ku difaacaan gudaha Soomaaliya ciidanka AMISOM, hase yeeshee aysan u joogin in ay dadka Soomaaliyeed ka difaacaan argagixisada. Wakiilka oo hadal ka jeedinaya qaramada midoobay waxa uu dhowr tusaale ka soo qaatay qaabka ay u howlgalaan ciidanka Afrikaanka ee nabadilaalinta u jooga Soomaaliya, isaga oo sheegay in uusan jirin howlgal qorshoysan oo ciidankaasi ay ka fuliyaan meelaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in ciidamada Soomaaliya ay yihiin kuwa duulamada qaada, hase yeeshee meelaha ay la wareegaan uun looga sii tago ciidanka AMISOM, taasi oo ka dhigan in iyagu nafsadooda ay ku difaacayaan oo kaliya gudaha Soomaaliya. Wakiilka ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamay in golaha ammaanka ee qaramada midoobay ay muddada u sii kordhiyaan ciidanka ee midowga Afrika ee jooga Soomaaliya halkii loo baahnaa, ayuu yidhi in la maalgeliyo ciidamada qaranka, kuwaasi oo hanan kara amniga guud ee dalka kana sifayn kara argagixisada. ICJ wal wakiilka dawladda Turkiga u fadhiya qaramada midoobay oo hadalkani jeedinayay markii la isku raacay in la kordhiyo muddada joogitaanka ee ciidanka AMISOM, waxa uu tilmaamay inaysan jirin xilligani baahil ay ciidamada AMISOM ku sii joogi karaan gudaha Soomaaliya, isagoo ugu yeeray wadamada caalamku inay xoogga saaraan sidii loo dhisi lahaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo uu sheegay in ay ka tayo wanaagsan yihiin kuwa AMISOM. Golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa waqtiga u kordhiyay ciidanka AMISOM qoraal ka koobnaa 13 bog oo ay soo diyaarisay Britain, ayay si aqlabiyad leh ugu ansixiyeen 15 xubnood ee golaha ammaanku in muddada loo kordhiyo ciidanka AMISOM. Daraarkan oo loo wada qaatay si wada jira wuxuu u fasaxayaa midowga Afrika inay sii wado howlgalka ciidamadeeda jooga Soomaaliya ilaa dhammaadka 2023 si ay uga hortagaan khataraha argagixisada ee ka jira gudaha Soomaaliya, waxayna sheegtay in ujeedku uu yahay in ammaanka lagu wareejiyo maamulada Soomaalida, iyadoo ujeedku uu yahay in Soomaalidu ay hoggaan u noqoto ammaanka waddankeeda si buuxdana ay ciidankeedu u hantaan 2023.